daawanayo wadalkaagii, daawanayo wadadkaagii, qof kastaaba maanta wixii heli kara ummadaas uu sadaqo ula baxsan karayo, ha yaraato ha badnaato. Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan oo ku magac dheer Qodax waxa uu dib ugu laabtay dadka deegaankiisa oo abaar kululi ku dhufatay. Xildhibaanka ayaa halkaasi u tegay sidii uu ula dareen noqon lahaa, isla markaana dhexda u xidhay in uu gaarsiiyo intii itaalkiisa. Waxa uu isagu dadka deegaankiisa ku dhaamo. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax waa mudanihii u horreeyey ee ka tirsan golaha wakiilada ee dib ugu laabta dadka deegaankiisa ee maanta u baahan. Waxa uu Hargeysa oo ku soo laabtay la hadlay telefiisha Kasahan, wuxuuna mid mid u dul istaagay wixii uu dhihiisa ku soo arkay. Deegaamadii runtii layga soo doortay dadki iga yimaada codka, dadkii iga footeenay footriskiiga ay iga yimaadeen aan ku tagina, waxay damid isaaran oo bal xaalad waajib saaran bay ahayd, bal xaaladii dadka ka wardoon iyo halka wax marayaan iyo baxduruftooda ku sugan yihiin, iyo markaa dambe wixii aan u tiri karayna runtii inaan gaarsiiyo waanan ku noqonaya insha allah. Wiiganna waan ku noqon doonaa mar labaad, iyaguna dad badan oo muxsiniino iyo oo iyaguna runtii wax la baxayba iyaguna qaarkood nagu soo hagaajiyeen, qaarkoodna ay dhawaaqii iyo duruftii adkeedee markii arkeen ee daawadeen dee runtii ka damqaday oo markaa dadkoodii wax soo gaarsiiyey. Waxyaalaha dee aan runtii qalbiga aan ku sin karayn bitr ku soo arka waxaa ka mid ahayd goob ka mid a goobihii aan runtii de biyaha aan geynay, waxaa ka mid ahayd waxaan u nimi baraagtii oo qalalan, daankii iyo dameerihii lagu soo arooray ee ay deegaanka dadkii day isidhaahdeen bal tuulihii bal biyo ka raasada ayaan ugu dinimi dameerihii oo haraadan oo haraad awgii dul fadhiistay baraagtii, caagadihii lagu soo arooray oo maran barkadii oo maran ayaan ku runtii aan ku soo aragnay. Markii aan biyihii ku shubnay dameerihii daanka sidee baan ka furay ayaan markii ugu horreysayna oo biyihii cabay, markii cabbeen ay cokanaadeen ayaan baraagtiin ugu shubnay, kabacdina shirkaamada ku shubnay, markaasa reerihii iyo dadkii wadeyna ay dadkii iyo deegaankii ay gaarsiiyeen. Markaa dad runtii duruftu ma yara. Cabdinaasir Qodax oo aan su'aalay xukuumadda iyo mucaaradka oo dadka abaartu ku dhufatay isku tuurtuuraya midba midka kale, waxa uu taana kaga jawaabay: wallaahi bitrow, maxaafid mucaarad ma kala laha, maxaa la isku eegi, dadkaagoo baahan oo maanta waxtar u baahan maxaa cid kale farta ugu fiiqa, kii mucaarad wax baxsan karaa maanta waa loo baahan yahay, kii maxaafid wax bixin karaana waa loo baahan yahay, meel hoo u baahan hadal uma baahan iyo farfiiqfiiq iyo kanaacaynka mas-uuliyadda ha jirto, laakiin dee cid wal oo Soomaaliland oo maanta shacab ah oo xil haya ama waxhaya waa waajib saaran inuu dadkiisa iyo dadkiisa maanta u naxariisto u wax gaarsiiyo. Xildhibaan Cabdinaasir Qodax waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in qorshe weyn laga yeelan waayo abaarta ku soo noqnoqotay Soomaaliland. Waxaana runtii dee wax laga xumaadaa, abaartu sanadkii hore uu jirtay, sanadkan uu jirtay, kii ka soo horreyna uu jirtay, haddii aan qorshe la iman oo dee wax aynu ka baxna aynaan la imanin dee sanad walba soo noqonaysa. Waad ogtahayo roobka ugu dambeeyey dee waa kii baabuurta iyo dadka qaaday biyaha roobka raxmaadka ilaah shuba oo dhan farsamo aynu ku qabanno oo aynu ku kaysanno oo aynu garaansa wixta ugu diyaar garowno oo abaarta soo socota horta waa lama lihin. Batri Koosaar Maxamuud, Telefiisha Kasahan, Hargeysa.